إسرائيل waxay ku adkaysanaysaa inay falcelin sameyn doonto waxa jira warar sheegaya inay rabtay inay falcelintaasi ku soo aadiso maalinta isniinta kuna beegan 7 bisha Oktoobar markaasi oo hal sano ay ka soo wareegan doonto markii ciidamada Hamas ay duulaan ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza markaasi oo ay dileen wax ka badan 1400 oo إسرائيليين horeena u soo kaxaysteen ilaa 250 kale oo إسرائيليين meelaha ay beegsanayso iyo xiriirka ay la sameeyeen Mareykanka ayaan rabnaa inaan qodobkan ku eegno inta badan saxaafadda Israa'iil waxay ka warramaysaa in Israa'iil ay xaaladada ku nooshahay sidaana uu noqon karo falcelinta ay ku sameyn doonto duulaankii ay 10 bisha ku qaadeen Iraaniyiintu gudaha Israa'iil inta badan saxaafadda Israa'iil waxay isla dhaxmaraysaa in la rajaynayo isla markaana aad loo saadaalinayo in Israa'iil ay falcelin ka sameyn doonto duulankii ay dahraan qaaday maalinimadii talaadada haydeena soo dhaafnay sidoo kale intana arinta ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza iyada oo la rajaynayo maalinta 7 bisha Oktoobar in dadkooda la haysto ay nidaamin doonaan ama ay qorsheysanayaan in ay galaan mudaharaad aad u weyn kaas oo ay ka hor sameyn doonaan guriga Netanyahu uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv maalinimadii talaadada ahayd oo ku beegnayd 10 bisha Oktoobar ayaa qolada ilaalada kacaanka loo yaqaano waxay fuliyeen mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa oo ay ku fuliyeen gudaha Israa'iil iyaga oo wax ka badan 200 oo gantaal oo balaastiga ku tuuray xarumo ay ciidamada Israa'iiliyiinta leeyihiin iyo goobo kale oo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil sida uu ku soo warramayay mid ka mid ah telefishinada ugu afka dheer Israa'iil ee lagu magacaabo Kan 11 waxa uu leeyahay Israa'iil falcelin ayay sameyn doontaa laakiin falcelintaasi waxay kala dashan doontaa Mareykanka sababtoo ah waxay sameyn doontaa falcelin ay suuragal tahay in gobolka oo dhan uu isla qarxo maadaama falcelinta ay sameynayso ama ay ku rajaynta Israa'iiliyiinta uu yahay mid gobolka oo dhan saameyn ku yeelan doono ma rabto in arintaasi ay keeda ku noqoto ama ay la yaabaan saaxiibada Israa'iil ee Washington ay ugu horreyso marka waxay rabaan inay hore u sii ogaadaan in falcelin xoog leh ay soo socoto maalmihii la soo dhaafay waxaa la leeyahay waxaa si aad u wada xiriiraya oo qadka taleefanada labada dhinac uu mashquul ahaa Israa'iiliyiinta iyo Mareykanka waxaa wada xiriiray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden kuwaasoo la sheegay in khadka taleefankooda labadii maalmood ee la soo dhaafay uu ahaa mid aad u tiro badan oo aan kala faaruqin kanaalka 12-aad ee Israa'iil ay leedahay wuxuu leeyahay falcelinta Israa'iil sameyn doonta waxay noqon doonaa mid adag waxaana la habayn doona oo arinta la sameyn doona waddankaasi Mareykanka maalmo gudahood ayaana la fulin doona arintaana waxaa isla ogolaaday golaha wasiirada ay leeyihiin Israa'iiliyiinta iyagoo sheegay in falcelin la sameeyo ay qasab tahay sidoo kale intana waxay ku goodiyeen inay ciqaabi doonaan nidaamka Iran ee Tahran degan mid ka mid ah muxalliliinta dhinaca ciidanka ee kanaalka 13-aad uu leeyahay ayaa waxa uu yiri haddii ay taasi dhacdo oo Israa'iil ay falcelin sameyso waxa kaliya ee noo soo bixi kara waxa weeyaan in xaaladda xun ay ku sugan tahay Israa'iil gaar ahaan deganaanshaheeda bariga dhexe isaga oo sheegay in Israa'iil ay ka cabsanayso inay falcelin sameyso sidoo kale intana ay ka cabsanayso in falcelintaasi haddii ay xoog badato ay Israa'iil u keeni karto in ay dagaal toosa gasho iyadoo Israa'iil aysan arrintaasi xilligan diyaar u ahayn oo ay rabi lahayd oo kaliya in ay gantaal la tuurto laakiin dhanka kalento uusan wax saameyn oo weyn u yeelanin madaxweynaha waddankaasi Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inuu saxaafadda la wadaagay inuu yiri Israa'iil falcelin way sameynaysaa laakiin waxyaabaha aan kala hadalay waxaa ka mid ah in aysan weerarin goobo xasaas ah oo ay ugu horreeyaan xarumaha nukliyeerka ee yaalaan iyo sidoo kale inta goobaha naftada lagu kaydiyo ama shidaalka laga soo saaro waddankaasi Iran taasoo haddii ay dhacday Iraaniyiinta dhankeeda ayadana ku qasbi doonta inay falcelin kale sameeyaan ugu dambeyn isturturmadaasi ay labada dhinac sameynayaan ay keeni karto in dagaal loo simbiraxdo
مريكان كانوا إن دولة عكسها قالوا كقصبان دونه مرشح حزب جمهوري دونالد ترامب أو شالي صحافة الله اللي وحاو شيء إنه كل الرجالين إسرائيل إن ويرت حرمة نقليركا هدي أسرع مدحينا أو كان قضوا دن كاسم مريكان كان وكجرب يستعجل دونه بنك كلينتو حاللي هي إسرائيل أود كل جد وما بلها إن دقين كرتو حرمة نقليركا إيرانيين تأليهين قار كمدة خبرة ذا لنا أمانك وحاليهين إسرائيل كليجت أرنت أسمى سمين كرتو هدي أيسن عوينات كهلين مريكنكا إيوغا أو شيغي دولا نوع عاسو كالينتا إنان مرنبا لوغا مارمينين إن مريكنكا وقايبكا هادو لنكا كالينتو إسرائيليين تو وحتى لابا وما إيسن قادن لابا دي بلو دي لصور لافي وحوضا هذا لإنا إلقالان إن عاس إيا حماس وحين آمين سيهين إن وحوال بأي سيدو دا كسي سعودان لانكا كالانتا قد يدى إلا هاد وحنا قاشا لغا مقالين وحانا لغا سوحيك تاي مسؤولين إسرائيلا أيغوالي حالا دوالي وادقان تاي لبادرين عانا وحاكا موقات إسمري واوين قولا والبانا شرودة هذي أي ولي كواد كيسان إيسا وتوسالان حمان سوحي كواد كيسان إيسا وذا هاد الوالبا إيس لافسيقا لين عما حابستا إن أي كهريان إن عيدما دي إسرائيلين تاي إساقب حان مقالا دا غزة كميدة دادكا دادكو دالا حيستو اياو حاو شيغي إن تانياهو اوسن ربين اندقالكا غزة او دامادو وحاو او نييري حادالكا كسوا بحي إن تانياهو او كسابسان دقالكا غزة وحاو داماندونا او كليا مركيا حماسي سليبتو إسلا مركيانا اي سيدي سمحابيسة قعان تلوهاي إن حادالكا سي او يهي حادال ان معنى بادن كفديين أخلاق دانا كدير وحاو او نشيغي إن تانياهو او كفشل مي سيدي او امامولي لها فايل كاكوسابسان محابيست اللي سلافسان ايو لانكا كالانتا اهلادا دادكو دالا حيسو حماس غعانتا كو حيسو اياو حالليا حيو حيقو انسادين ان اي مداهرات اد اووين كوار سميان غوريغا او نتانياهو كدقان يحي قدس اسنين تصوص عطا مركاسو ايكو بيغان تحي ساند مركي وكسو وريغتي دولانا دي اي حماس كو قادي حريراها مغالا دا غزة لانكا كلا مركا عنفيرين وحالليا هيد دولانا دي إسرائيل ايكا جيسان ايسي مغالوين كاللبنان كويالا غارهان مغالا دا بيروت اياسي داود اسي سعودا ساكي مركا لا وابريغي دولانا حوق لا اي إسرائيل قادي هالكاسي وديارة دا هيدا اي مدافيع دايدا ايكو غراع ايسي مغالا دا بيروت او لباد التطبا دي لصور لافاي هوي او اهيد دقينتا اي إسرائيلين تا هالكاسي كا جيسان ايان ciidanka Israa'iil waxa la leeyahay waxa uu beegsaday xubna ka tirsan Hezbollah oo ku sugnaa koonfurta waddankaasi Lubnaan halkaasina waxa laga maqlay duqeymo aad u waaweyn iyo qaraxyo meel aan sidaasi uga sii fogeyn garoonka magaalada Beirut Hezbollah waxa ay leedahay ciidan waxay duqeyn u geysatay saldhig ciidan oo lagu magacaabo Rama David kaasoo ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ay degan yihiin kuna yaala koonfur bari magaalada Haifa halkaasii oo ay gantaal ku garaacday iyadoo sidoo kale intan ardaadiiqaha ka dhigtay taangiyada loo yaqaan Merkava ee Israa'iiliyiinta ay ku dhaartaan kuwaas oo isku dayay in ay u soo dhaqaaqaan xuduuda Lubnaan ee la wadaagto dhulka Falastiin ee xoog uga haysto dhanka kalento waxa ay leeyihiin xisbiga in ciidamadooda ay beegsadeen isla markaana ayagoo adeegsanaya gantaalada loo yaqaan Wadi 1 ay ku garaaceen xarun ciidan oo Israa'iil ay leeyihiin taasi oo 45 kilometer u jirta xuduuda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay xoog ku haystaan. Dhanka kale inta waxa ay sheegayaan Hezbollah in ciidamadooda ay beegsadeen dhowr taangiyada Merkava loo yaqaan kuwaas oo isku dayay in ay u soo dhaqaaqaan dhinaca xuduuda waxayna sheegeen dhamaantood in ay burburiyeen oo ay awoodi waayeen ciidamada Israa'iiliyiinta inay gudaha u soo galaan deegaanadaasi hadalkani waxa uu iimaanaya kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay qirteen in gantaal laga soo gaday dhinaca siyaasiga Lubnaan ay soo gaareen gudaha Israa'iil laakiin waxay sheegeen in badan oo kuwaasi kamida inay dhaxda u galeen dhanka kale intana ay soo rideen waxay kale inta sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiinta wali ay wadaan duulaano culus oo ay ku qaadayaan hareeraha magaalada Beirut gaar ahaan dhinaceeda koonfureed maanta oo sabtiya waxaa laga maqlayay magaalada Beirut qaraxyo aad u waaweyn subaxii hore inta meelaha qaarna qiiqa ayaa hawada galay iyada oo Israa'iil ay leedahay waxaan beegsanayna goobo ay degan yihiin ciidamada
حزب الله إلا هذا دو قيمة إيجيسانيان عدمة إسرائيلين تا أيا وحاللية هاي إن يكون إنتين إلا كون قف ودادك لبنان سيدو كالنتان بركة عدوين وجيرو إيادو قده إسرائيل لما قالو ينكي ونتانياهو كو قدين إن ونبد وهل دوانا رامان تود لغا ودا قحي وكي على كونفورت فلسطين للك إسرائيلين تحوكو قوهيستان هوري أي أقل كعد إودن كاس مريكان كا وحاو وغشيغي نتانياهو إن سنسورة غالا هين إن وقويق إسرائيل حوق لوغو نولان كرو حبك كلية لوغو لونان كرانا أي تهي إن ودا هذا الغالان حزب الله إسرائيليين تا مركاسنا دادك إسرائيليين تا فرصة الله سي إن هالكاس يكون نولادان لكن لنكا كالينتا إيسان أود ويالنين إن حابا يراتين إن حوق هالكاسي دادك كودجيان لين عاسي جولان هدي آن أدنو qolooyinka wax iska caabinta ee degan in caasi Iraq ayaa waxay leeyeen in halkaas gantaalo ku garaaceen Israa'il waxa ay qiratay in gantaalo ay gudaha ugu dhaceen xariiq ciidan oo ku yaala buuraleeda Golan Heights halka ay xuduuda kale yihiin dhulka Falastiiniinta ee Israa'il iyo xog ku haysto iyo dhulka Suuriya halkaas ay dhimashay dhaawac ayaa jirta Israa'iliintana waxa ay qirteen in gantaaladaasi ay gudaha u galeen xariiqdaasi ciidan iyadoo la arkay inuu qiiq iyo holacba halkaas ka kacay waxa la leeyahay Jolan ciidamada Israa'iliinta ee degan awoodooda dhinaca difaaca aad ayay weeqan tahay oo wax badan iska macelin karaan waana mid keenaysa in halkaasii duulama badan ay ku qaadayaan Hizbullah iyo qolyaha wax iska caabinta ee jooga in caasi Iraq ay taageerayso Iraniinta danka kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iran oo maalinimadii shalay ahayd booqasho ku joogay wadankaasi Lubnaan ayaa maanta waxa uu tagay dhinaca siyo wadankaasi Suuriya waxa la leeyahay markala waxa uu la fadhiisanayaa maamulayaasha wadankaasi Suuriya waxa uu isku dayaa sidii loo isugu aadin lahaa Hizbullah oo maalmihii ugu dambeeyay la beegsanayay hoggaamiyashooda dhinaca maamulka iyo dhinaca ciidanka iyadoo labada isbuuc ee la soo dhaafay wax ka badan 20 hoggaamiye oo ku jira hoggaamiyihii ugu weynaa ururka xisbiga Xasan Nasrallah ee Israa'iiliyiinta beegsadeen dhanka kale inta warar ayaa waxay ka soo baxayaan ciidamada Israa'iiliyiinta waxayna leeyihiin waxaan beegsanay isla markaana aan dilay ninkii ay Hizbullah u go'aaminayeen in uu bedeli doono Xasan Nasrallah waa ninka lagu magacaabo Hashim Safiyuddin wararka soo baxay dhinaca Israa'il waxay leeyihiin waxa jira tilmaamo muujinaya in ay dhinteen dadkii joogay xarunta muqaabaraadka ee Hizbullah taasoo la beegsaday maalinimadii Jimcada ahayd ee shalay qarax awoodiisa ay dhantahay 73 sida warbixinada qaar ay sheegayaan Israa'il waxay leedahay waan hubnaa in ninka lagu magacaabo Hashim Safiyuddin uu dhintay iyo dadkii kale intee asaga la joogay ee ku sugnaa hareeraha magaalada Beirut maalinimadii Khamiista ahayd sida ay ku sawiramaysay jariidada lagu magacaabo Dixood Axraanood waxay leedahay dhammaan tilmaamaha waxay muujinayaan dadkii xaruntaasi ku sugnaa oo dhan inay dhammaantood wada dhinteen oo fursad ay ku badbaadi karaan ee aad u yar tahay weerarkan ayaa waxa loo geystay ama waxa uu beegsaday ninka lagu magacaabo Hashim Safiyuddin kaasoo uu sharaxay in uu bedeli doono hoggaamiyihii ururka Hizbullah Xasan Nasrallah kaasi oo maalinimadii Jimcada ahayd 27-kii bishii Agosto ciidamada Israa'iiliinta ay ku beegsadeen asagoo jooga hareeraha magaalada Beirut waxaa jira warar sheegaya in ninka la yiraahdo Hashim Safiyuddin oo halkaasi ku sugnaa isaga iyo qaar ka mid ah muqaabaraadka xisbiga ay leeyihiin gaar ahaan madaxa muqaabaraadka xisbiga ninka lagu magacaabo Murtada sidoo kale inta waxa la leeyahay halkaasi waxaa jooga ninka la yiraahdo Maxamed Rashid Iskavi oo ah hoggaamiyaha kooxda dhinaca isgaarsiinta Hizbullah u qaabilsan dhanka kale intana waxa la leeyahay Israa'il halkaas waxa ay ku beegsatay gantaalo laga soo gamay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliinta ee loo yaqaan F-35 iyagoo adeegsaday gantaal awoodiisa ay ahayd 73. Israa'iiliintu waxay ku faanayaan in aysan jirin fursad uu ninkaasi ku badbaadi karo laakiin ilaa hadda xisbiga arintaasi kama uusan hadlin saxaafad madax bannaan oo soo gudbisay haba yaraatee ma jirta iyadana iyadoo ay 24 saac badan ka badan ka soo wareegatay xilligii duulaankaasi uu dhacay oo ahayd maalinimadii Khamiista ahayd ayaa warfiidiyeenada caalamka iyo dhinaca siyaasadda ragga falanqeeyay waxay leeyihiin
haddii ninkaasi dhiman lahaa xisbullaahi mar hore ayay sheegi lahayd mana aysan qarin lahayn sababta xisbullaahi haddii ay cid dhimashadiisa qarinayso waxa ay qarin lahayd hoggaamiyahooda xasan nasrallaahi oo 18 saacadood oo baaritaan kadib ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen ninkaasi inuu geeriyooday marka waxaa la leeyahay maba jirto sabab ay xisbullaahi ku qarayso nin aanan jago weyn haynin isla markaana amurashax ilaa haddana aan la caleemo saarin sabab ay u qarisay ma jirta ayaa la leeyahay sida daraadeed rag asaga ka awood badnaa oo ay ka mid ahaayeen Fuad Shukar iyo sidoo kale inta Xasan Nasrallaahi ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in ay wada geeriyoodeen iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Ibraahim Caqiil marka waxay leeyihiin warfidiyeynta caalamka marka laga soo taga sheegashada Israa'iiliyiinta ee ku saabsan ninkaasi in ay beegsadeen ama ay dileen dhanka kale inta ma jiro wax cadeyn ah oo muujinaya ninkaasi inuu dhintay haddii uu dhiman lahaana xisbullaahi goor hore ayay sheegi lahayd oo suuragal ma aha in wax ka badan 48 saacadood ee xisbullaahi ka aamusto mid ka mid ah hoggaamiyashoodii ugu muhiimsanaa oo la dilay wayna soo bandhigi lahayd ayaa la leeyahay dhanka kale inta warar soo baxay waxay sheegayaan in Xasan Nasrallaahi oo ahaa hoggaamiyihii wararka xisbiga la aasay wararka qaar waxay leeyihiin maalinimada jimcada ahayd ayaa la aasay laakiin se ilaa hadda saxaafadda iyo dadka caadiga ahba waa laga qariyay goobta ninkaasi lagu aasay iyada oo ay jirta cabsi ku saabsan in Israa'iil ay beegsan karto oo ninkaasi meydkiisa ay suuragal tahay inay soo saaraan isla markaana ay beegsan karaan sidaa daraaddeed xisbiga waxa uu go'aansaday ayaa la leeyahay ninkaasi inuu ku aaso meel aan cayinayn ama aan la aqoonin saxaafadda iyo indhaha caalamka oo dhan laga qariyo waa warar soo baxay laakiin ma aha kuwa hubaala oo laakiin waxaa warinaya qaar ka mid a saxaafadda oo arrintaasi sheegaya dhanka kale haddii aan aadno doorashada waddankaasi Maraykanka labada murashax ee xisbiga jamhuuriga Donald Trump iyo xisbiga dimuqraadiga Kamala Harris waxaa la leeyahay si aada ayay isugu dhow yihiin labadooda oo markii la fiiriyo ra'yi caamka ama ra'yi ururinta laga sameeyey dadweynaha waddankaasi Maraykanka waxay muujinayaan in labadoodaba ay soo gaareen 50-50 taasoo doorashadani ka dhigaysa mid ka mid a doorashooyinkii ugu adka ama loolankooda ee ugu cuslaa ee waddankaasi Maraykanka ka dhacda sanadihii ugu dambeeyey hal bil oo keliya ayaa naga xigta in doorashada waddankaasi Maraykanka loo dareero iyadoo 5-ta bisha November la rajaynayo in doorashada waddankaasi Maraykanka loo dareeri doono oo dadweynaha Maraykanka ay sanadiqda wada aadi doonaan labada dhinacba waxay aad u xoojinayaan ololahooda dhinaca doorashada oo qalo walba waxa ay rabaan isteedyada ama magaalooyinka aan dhinacna raacsanayn ama jamhuuriga ama dimuqraadiga aanan kala raacsanayn inay dhinacooda soo marsadaan iyagoo ballanqaadyo aad u tiro badan markaasi u sameynaya tusaale ahaan Donald Trump waxaa la leeyahay waxa uu rajaynayaa in uu codad ka heli doono dadka caddaanka ah ama caddaannimada ee madax martay ee waddankaasi Maraykanka ku nool halka Kamala Harris la leeyahay waxay rajaynaysaa in ay codadka ugu tirada badan ka heli doonto dadka Afrikaanka ah kuwa indha yarta iyo sidoo kale inta dadka soo galootiga kuwaasi oo ay rajaynayso in codadkeeda ugu tirada badan halkaasi ay ka heli doonto Trump maanta mar uu hadlay waxa uu sheegay in uu codadka ugu tirada badan ka rajayn doono inuu ka helo dadka Yuhuudda ee waddankaasi Maraykanka ku nool iyadoo sidoo kale intana la leeyahay dadka Afrikaanka ah waxay u codayn doonaan gabadha lagu magacaabo Kamala Harris madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden maanta uu hadlay waxa uu sheegay weli inuusan kala ogeyn haddii doorashada waddankaasi Maraykanka ay ku dhammaan doonto si nabadgelya ayo haddii kalento iyadoo taasi ay calaamad u tahay in dadka Maraykanka ay wadnaha farta ku hayaan gaar ahaan haddii laga adkaado madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka aana murashaa xisbiga jamhuuriga Donald Trump kaasoo laga cabsi qaba haddii laga adkaado in taageerayaashiisa ay qalalaaso sameeyaan sidii dhacday sanadkii 2019kii markaasi oo taageerayaasha madaxweyne Trump ay u dhaceen Capitol Hill oo aqalka Kongareska meesha uu fadhiisto iyo aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka looga taliyo gudaanintaasi ayaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo qodobadeenaan maanta idinkugu talagalay intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo.